wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar waxa ay ka daahfurtay mashruuca dalbile ee ah mashruuc dardargelinaya awoodsiinta dhaqan dhaqaale ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Mashruuca ayaa loo gol leeyahay sidii ay dhalinyarada deegaanada Hirshabelle ay kaga faa'iidaysan lahaayeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada Hirshabelle. Waxaana daahfurka mashruucan ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee degmada Jowhar, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dhalinyaro iyo xubnaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Saciid Saalax Cabdiraxmaan, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale Maxamed Cabduqaadir Cadow oo ah agaasime ku xigeenka hay-adda IRS ayaa si wada jir ah waxay ugu warbixiyeen ujeedka mashruucan iyo hadafka laga leeyahay. Hadafka mashruucan wuxuu yahay in loo tababaro ama tababar la siiyo dhalinyarada deegaanada Hirshabelle, laguna saacido inay la yimaadaan hal abuuro iyo fikiriyo ganacsi. Waxaan ognahay waddankan ama dalka Soomaaliya 30 sano ugu dambeysay problemka ugu weyn ee ka jirta inay shaqaal la'aan ahayn. Dadku waxay ka hadlaan amni ma suurtageli karo ayadoona dhalinyarada haysan shaqo. Waxaan ognahay 90% problemada dalka ka socda inay ugu wacan yihiin shaqo la'aanta. Annaga doorkeenu wuxuu yahay fulinta iyo kala shaqaynta, maxaa lahaa, wasaaradda Hirshabelle si guud, wasaaradda dhalinyarada sportiga Hirshabelle iyo maamulka Hirshabelle si guud. Mashruucan suu agaasimaha guud sheega waa mashruuc weyn oo ballaaran, waa mashruuc socon doona ku dhawaad 3 sano ee bar, waa mashruuc loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliya si guud, si gaar ku Hirshabelle inay shaqo abuur ka helaan. Sidaan la wada socono waxaa laga yaabaa dhalinyarada tihiin kulligiin inay shaqooyin kala duwan ablaay garaysan oo dowladda iyo hay-adaha iyo waxaas ku saabsan. Dowladda iyo hay-adaha dadka dhan ma wada shaqaaleysiin karto, waa wada ogsoonahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay ayaga shaqo abuurtaan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe Fartuun Aadan Xayfo iyo Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyay fursadan loo abuuray dhalinyarada ku dhaqan deegaanada iyo simada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inuu noqdo in dhalinyarada inay si toos ugu faa'iideysan doonaan dhalinyarada waliba ku sugan deegaanka, sababtoo ah in dhalinyaradan deegaanka joogto waxaa jira qaar shaqo la'aan ah, aan haysanin wax shaqo ah, haddana wax bartay deegaankana joogo. Marka waxaan ka rajaynayaa wasaaradda dhalinyarada mashruucan ma jirin weli deegaankana lagama hirgelinin, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyay ee la keenay Hirshabelle, waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideysan doono dhammaanteen. Maanta waxay noo tahay farxad weyn ka wasaarad ahaan, ka Hirshabelle ahaan, in mashruuc aad u qiimo badan dhalinyarada laga bilaabay Jowhar uu ka bilowday. Aan rajaynayay in la geeyo gobollada kale ee state-ka hoos yimaada, la ballaariyo barnaamijkan, la buurro geliyo. Annagana insha allahu tacaala waxaan ka geysan doonaa gacan weyn. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa isna dhankiisa ka hadlay. Run ahaantii waa soo dhaweyna hadaan nahay degmada Jowhar, anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada, dhammaan shacabka reer Jowhar, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Isla markaas waxaan leenahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo si hufan ama fiican ugu shaqeysa, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in dhalinyaradan shaqabuur ay u noqon doonto dhalinyarada shaqo la'aanta hayso. Waa runa bulshada dhalinyarada waa waxa lala hadlayo. Waxaa la rabaa barnaamijkan wuxuu caafimaad u yahay. Wax walba moogta caafimaad iyo cudur ay leeyihiin. Cudurka dhalinyarada ku dhacday oo qayb ka mid ah inuu caafimaad u noqdaa la rabaa barnaamijkan. Dhalinyarada kuwa iska caafimaad qaba xoogaa uun isaga miir qaba gurigooda, dadkooda isaga miir qaba waa jira, laakiin kuwa cudur haya jiro. Cudurka haya marka waxaan rabnaa inuu barnaamijkan caafimaad u noqdo. Waa kuwa tahriibka maaragtay maskaxda ka dardartay, iyo kuwa maaragtay nimanka kaloo Arsenal leeyahay maaragtay kadaba ordayo inay caafimaad u noqdaan rabnaa. Ugu dambeyn, wasiir dowladaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulla Cali Deeqow Carab ayaa daahfuray. Waxaa ilaahay mahadiyay ama farxad inoo ah maanta, ama aan aad ugu faraxsannahay inaan daahfurinayno barnaamijkeenii aan soo wadnay muddo sanada iyo ka badanba aan mataqaana ka shaqaynaynay in
dhalinyaradan si ay u gaaraan shaqo abuur ama mataqaana higsi shaqo si ay u gaaraan ama ay u sameeyaan waxaan mataqaana arrimahaas oo dhan waqti ku soo bixinay ugu dambeyntiina waxaan taaganahay maanta inaan hawlihii iyo shaqooyinkii aan intaas soo wadnay ama mataqaana aan ka shaqeynaynay raggii hawsha mataqaana lahaa ama soo qaatay hay-addan IRIS inay noo yimaadaan annagoo mataqaana rabnay in bil iyo bar ka hor inaan hawshaan fulinno laakiin cilada farsamo iyo mataqaana hawla shaqo ay dib u dhac noogu timid waxaan jecel lahay haddii la yiraahdo hay-addan mataqaana ina soo gaartay IRIS juhdiga ku bixisay dadaalka aan bixinaynay ayadana qayb ay ka ahayd wayna la sameynayeen hay-adda IRIS iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay diyaar u yihiin in hawsha isla fuliyaan si wadajirna ay ku shaqeeyaan haddii ilaahay yiraahdo mashruucan waanu furayaa haddii ilaahay yiraahdo Liban Abdulle Maxamed Libaale Kimaa Soomaali Cable TV caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar